kulan aqoon kororsi ah oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Kulanka ayaa waxa lagu qabtay xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Macalin Axmed Cali Jimcaale, isagoona sheegay muhiimadda kulankani uu u leeyahay bulshada reer galmudug. Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkan ama shirkan, waxaan leenahay wuxuu ku fadhiyaa muhiimad weyn in bulshada meel walba ay joogtaan ay joogaan la gaarsiiyo maamulka iyo adeegyada dawladda, in ay qolo walba meesha ay joogto ay ku gaarto oo maamulka hoos loo daadejiyo. Waa baahi ay qabaan bulshadu meel walba ay joogaan galmudug. Arrintaasna runtii aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka ka faa'iideysanaya siminaarkan ama shirkan noqon iswadaarsigan, waqtiga ay soo bixiyeen iyo kan cidda presentation ka bixi doonta ay soo bixisay, intaba inay ka faa'iideystaan deegaanka iyo bulshada ay ka yimaadeen ama matalayaan ay uga faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa isna kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug Maxamed Xayir Nuur. Maanta waxaan isugu nimid aqoon iswaydaaris ku saabsan maamuldaadejinta amaba habka loo dhiso golaha deegaanka. Wuxuu ku saabsan yahay awal waxaan ahaan jirnay annagu dowlad ahaan ahaan jirnay, laakiin hadda waxaan qaadanay federaal. Maantana waxaan u joognaa waa tababarkii ugu horreeyay oo halkan ku qabanno sabre ku qabanno, wayna socon doontaa, waxay noqon doontaa hadda wixii ka dambeeya inaan tegi doono degmo lagu tegi doono, degmo degmana loogu qaban doono, tareenka loogu qaban doono, tababarka loogu qaban doono insha allah. Ugu dambeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Yaxya Cumar Xirsi, isagoona sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan kulan aqoon kororsi ah oo ka dhacaya caasimadda maamulka galmudug. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la gaarsiin doono degmooyinka kale ee dalka. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno annagoo matalaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dibuheshiisiinta iyo federaalka ee dowladda federaalka, kulankan ku saabsan aqoonsiwaarsiga maamul daadejinta ee lagu talagalay degmooyinka dowlad goboleedka galmudug. Sidii horeba u ahaa maamul daadejinta marka la yidhaahdana, waxa uu ka soo degdegay maamulkii dalka maadaama qaata federaal, wuxuu soo degdegay dowladaha dowlad goboleedyada, ayaguna waxay u soo dedejinayaan maamulka inay adeegyada ay helaan degmooyinkii. Sida maanta meeshan ka muuqdo kale, xaruntii dowlad goboleedka galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay barnaamijkan. Hadhowna waxaa dhici doonta degmooyinka ah ka timaadeen in haddana meeshii la geeyo oo sanadka lagu qabto oo bulshadii laga wacyigeliyo oo la fahansiiyo barnaamijka la yidhaaha maamul daadejinta. Kulankani dadka ka faa'iideysanaya ayaa waxa ay isaga yimaadeen ku dhawaad 7 degmo oo ay ka mid yihiin degmooyinka Caabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo iyo degmada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda caasimadda galmudug. Farxaan Maxamed Cabdi, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.